munaasabad ka qabsoontay hoolka Diamond Hotel ee magaalada Berbera ayaa maanta waxa uu ku shaaciyay aqoon-yahan Khalid Maxamed Saleebaan inuu u taagan yahay musharaxnimada golaha deegaanka ee la filayo inay qabsoonto 2019 waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay aqoon-yahan waxgarad dhalinyaro salaadiin cuqaal waxayna dhamaantood soo dhaweeyeen hanka Khalid Maxamed Saleebaan waxaana uu qabsoontay sida tan gabagaba xildhibaanka Khalid Maxamed Saleebaan ayaynu halkan isugu nimid Khalid waxaan leeyahay soo dhawow Khalid waa nin dhalinyaro laakiin nin baa laga hayay waradaya ha gurine waxa qoon qura Khalid waa nin intiisa ka weyn waa nin mas'uul ah waa nin mutacallina waa nin karti leh waa nin akhlaaq leh waa nin aad iyo aad aan u soo dhaweynayno karti dadka sharafta leh haweenka leh uqaasha leh odayaasha leh waxaan ku soo dhaweynayaa salaam iyo gacmo furan iyo qalbi furan waxaan ugu ducaynayaa halkaa wiilkaasi doonayo waa nin mudakara waa nin Berbera ku dhashay waa nin mutacallina waa nin dadiisa karoona waxaan leeyahay halkaa uu doonayo inuu ilaahay qabto walaalayaal waxa weeyaan Khalid ma baahna amaan iyo in la sheego gobolka saaxil buu ku dhashay dadkan oo dhan way yaqaaniin laakiin anigu waxa meesha isu soo taagay inaan dhalinyarada gobolka saaxil tusaale siiyo aan wax u sheego hooyooyin waxaan idinka doonayaa hablayayna maba hankaa Khalid yeeshayna yeelataan ina dadkiin iyo dalkiina u soo jeesataan tahriibka iska daysaan gabagabadii waxa isagoo halkaasi ka hadlay musharaxa Khalid Maxamed Saleebaan waxaana kamid ah hadaladiisii bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillahi rabbil aalamiin wal aaqibatu lil muttaqiin wala udwaana illa ala dhalimin amma ba'd marka sharaftan qiimaha iyo qaayaha leh ee aadka u faraha badan leh ee uqaashu hogaaminayso waayeelku hogaaminayaan dhalinyarada haweenka qaybaha kala duwan ee bulshada asxaabtayda aadka ugu sharafta badan inta waxaan ku soo dhaweynayaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bacda salaam waxaan maanta doonayaa oo aan maanta martidin ka ahay dhallinyaradayda reer saaxil bulshadayda reer saaxil dadweynahayga reer saaxil gaar ahaan degmada Berbera inaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka Berbera aniga oo arrinkaa isaga ah ay ugu dhalatay muddo dheer iminka 6 sano ka hor ahayd in badanna musharax ahaa waxaan mar walbana u taagnaa musharaxnimada golaha deegaanka waxaanan ku rajaynahay inaan ka mid dhaliyo ihmiladayda iyo hiisigayga fog iyadoo ay igu kaliftay haddoo la ka dhigo ay igu kaliftay baayaha ka jira degmadeena Berbera ama gobolkeena Saaxil waa Cabdirashiid Mubarak Cabdi Cabdirashiid Suul Goobjoog TV Berbera